وحبيان السنين تاريخ دو حيكو بيغان تاي لبي لباتنكا بيش لبات فبرايو سنة كلابوكو كوي لباتن قدبادة وراركا عاوان دين هينكو دو قوة وين وحاكمي دا حالد دا سياسة داد دالكا او اهميد ادو عاكران iyo midowga murashaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay dibad baxye kale oo ka dhacay jimcaha soo aadan magaalada Muqdisho iyo dadka magaalada Muqdisho oo cabsi xoog leh ka muujinaya isku dhacay mar kale ciidamada dawladda iyo kuwa murashaxiinta ku dhaxmara magaalada caasimada fil Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay shirka uga soconaya magaalada Muqdisho iyo dalab ay u dirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ku gacan saaray dalabkii farmaajo ee ahaa inay muqdisho yimaadaan wakiilada beesha caalamka oo si toos ah ugu gudbiyay xaaladda Soomaaliya golaha amniga ee qaramada midoobay iyo dawladda Soomaaliya oo lagu wado in amar adag lagu soo rogo wadabada kale ee wararkeena caawad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona dawladda Turkiga oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyadoo baaqiyo kala duwan u dirtay dhinacyada isaya wadabadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa fadlan hadii aad inagu cusubtahay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aynu soo gelinno mahadsanidiin waxaan ku bilaabayaa wakiilada beesha caalamka ayaa iminka waxa ay si toos ah ula hadlayaan oo qadka zoomka ay ugu gudbinayaan warbixinta Soomaaliya golaha amniga ee qaramada midoobay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyadoo sidoo kalena ay ka warramayaan marxaladaha kala duwan ee dalka wakiilka beesha caalamka waa wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjir James Swan oo goor dhaweeyd markaasii isagu si fogaan araga uga qayb galay kulanka golaha amniga ee qaramada midoobay ay ka yeelanayaan xaaladaha Soomaaliya ayaa waxa uu gudbiyay marxaladihii ugu dambeeyay ee dalka waxa uuna ka warbixiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyay dhinaca kale galabta shir jiraa'id waxa magaalada Muqdisho ku qabtay midowga murashaxiinta mucaaradka ah waxa ay ku baaqeen ama ay ku dhawaaqeen dibad baxye kale oo waaweyn oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho maalinta Jimcaha ee soo aadan iyadoo warkana uu ka muuqdo dhiilo aad u weyn dadka magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoog leh waxay ka muujinayaan in isku dhacyo iyo rabshado ay ka bilowdaan magaalada caasimada Muqdisho marka la gaaro Jimcaha 26 bishan February midowga murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga dhawaaqeen in ay dhigi doonaan dibad baxyo nabadeed oo ka dhacay daljirka Dahsoon Jimcaha soo aadan 26 February midowga waxay sheegeen in barnaamij looga gol leeyahay in ay ku dalbanayaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oona 26 February ka dhacay daljirka Dahsoon ee Muqdisho dibad baxan ayaa imaanaya iyadoo dawladda ay horay u hor istaagtay barnaamij ay isla midowga iclaamiyeen Jimcadii la soo dhaafay gudoomiyaha midowga murashaxiinta madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa shir jiraa'id waxa uu ku sheegay in aysan wali ka tanaasulin go'aankoodii ahaa barnaamijkii nabadeed oo ay horay ugu dhawaaqeen wuxuuna markala shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isugu yimaado taalada daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere gudoomiyaha midowga waxa uu sheegay in barnaamijka uu yahay mid dastuuri ah qof walbana uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ku soo bandhigi karo aragtidiisa wuxuuna ka digay in mar kale la hor istaago barnaamijkaasi mar kale ayuu Sheikh Sharif ku celiyay in si markaasi qaab military ah uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya in uu xukunka ku sii joogo isagoo carabka ku dhuftay inaan laga yeeli doonin waxa uuna baaq u diray saraakiisha ciidanka oo uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan arrintaasi jimcihii la soo dhaafay 19 February ayay ahayd markii ay dawladdu diiday in barnaamij nabadeed lagu qabto magaalada Muqdisho ciidamada dawladda ayaana lagu eedeenayaa in ay weerareen hotel ay deganaayeen laba madaxweyne hore iyo gudoomiye baarlamaan oo hore sidoo kalena waxay rasaas ku kala eryeen shacab iyo murashaxiin xildhibaano iyo siyaasiyiin barnaamij iyagu markaasi ka dhigayay magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa laga warsugayaa barnaamijkan mar kale ay ku dhawaaqeen midowga murashaxiinta iyo sida uu markaasi noqon doono waa hagaag fil Soomaaliya war ayay soo saartay galabta waxa ay kaga hadashay shirka magaalada Muqdisho ee madaxweyne farmaajo uu calaamiyay iyadoo dalab u dirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay fariin culus u dirtay madaxda Puntland iyo Jubaland iyadoo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir weynaha uu shalay furay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay fil Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in dawladda mar kale ay ugu yeerayso madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland inay ku soo biiraan shirka wada tashiga ah ee lagu dhameystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15 ilaa 16 February
مدحونها وقت جيسو لما ذي أيه ولكو أتكي سنة أيه إن شركة مقدسة وهرئ وباقي سلام كان وشلف فري أي سو حاضران مدح هذا كم كان سي حالة إن مركز يفهم لغة جارو سلام رحان تانا هوشو النقطة مد عادي أمرك الله في ريا حالة دان كلو جور كأه دلك وكشرو مدح هذا بنت لان يشوف لان يا يجو كده يرينا يا حالة دلك جرهان مجال ده عاصمة ده مقدسه يجو دمات كي تدبات كي هراء واسكهرمات عيد ما الدولة ده يوم رشحين تم عارض كأ كل حمراء مجال ده مقدسه دولة فدرال كا هرمود وكي هاي فرماجة يا شلي وحى مركز سيفور تشير كده عايم ده حتوية ده كاسيو كقريب جلان مدحونياش الجل مدوكير شبه لي يكون فرق البيض ويجو لجو تريو هو جاميال تابع سن مدحونها مدحلت كي سودا ما ذي أرنت أنا يا إيمان يسحل لي وحالي مدحونها بنت لانش جي إن الرمل الحرير أمني جا وجب أقصد تجتان كمقدشة لمن أقصد إذا يوجد شباب علن دونان ما ملدان كل واقع يو إن أي سن تجدونين مجال ده مقدشة إسلام رحان تانا إسن كقف جل دونين شركة وكب واقع مدحونها الصومالية محمد عبد الله فرماج وكل سابسن إن لسوي ما ده مقدشة سلارد ماسترا شركاس كل سابسن arimaha doorashooyinka dalka isla markaana taana xal looga gaaro dhinaca kale beesha caalamka ayaa waxay bilaawday inay cadaadis xoog la saarto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland oo wali iyagu ka maqan shirka wada tashiga magaalada Muqdisho ee u dhaxeeya dawladda iyo dawlad goboleedyada wararku waxay sheegayaan in wufud ka socota beesha caalamka ay saacadii la soo dhaafay kulamo ka wadeen magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal wufdigan ayaa wax ay kulan gaar ah maanta la qaateen Saciidani iyaga oo kala hadlay ka qaybgalka shirka golaha wada tashiga ee qaranka ee Muqdisho markaas ka soconaya iyo sidii lagu qancin lahaa Puntland inay ka soo qayb gasho sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in xubno kale oo ka socda beesha caalamka ay ku sii jeedaan dhanka Kismaayo si ay u wajahaan Axmed Madobe oo wali si weyn uga soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya ee hanaanka doorashooyinka xubnaha beesha caalamka ayaa dadaalkooda isugu geynaya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada ka qaybgalaya shirka doorashooyinka si xal loogu gaaro arrimaha taagan doorashada ay u noqoto mid wada ogol ah Puntland iyo Jubaland ayaa wali tabasho xoogan ka tirsanaya madaxda federaalka Soomaaliya waxana saacadihii ugu dambeeyay hadallo kulul ay soo marinayeen dhinacaas iyo warbaahinta gabagabadii ayaa isla soo gaarnay ugu dambeyntii safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya sanadihii 2011 ilaa 2014 ayaa isagu waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro waxa uu ka falceliyay qudbadii uu garow ka jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismarwaaga ka taagan doorashooyinka diblomaasiga oo qoraal kooban soo dhigay bogiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay markaas ku baraarugaan hadalada ka soo yareey madaxweyne Saciid Dani isaga oo markaas shaaciyay in xilligan Afrika aysan u baahneen kaliya taliye iyo dagaal sokeeye digniinta Dani ee baraarug ha u noqoto beesha caalamka Afrika uma baahna kaliya taliye ama dagaal sokeeye oo dhig badan ee ku daato beesha caalamka waa in ay dhaqso wax uga qabataa intay goor tahay ayuu yiri safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya hadalkaan ayuu ku soo aadiya iyadoo haatan dalku ku jiro xaalad kala guura isla markaana uu mudaxeledkii hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya dhamaaday iyadoo aan wali heshiis lagu haynin hanaanka doorashada ee Soomaaliya Turkiga sidoo kale waxa uu soo warka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka isaga oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo isla markaana wax waliba miiska wada hadalka lagu dhameeyo dawladda Turkiga oo iyadu aalaaba taageerta dawladdan uu hoggaamiyay madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa ay soo faragelisay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyada oo sheegtay in loo baahan yahay in labada dhinac ay ishaysa ay miiska wada hadalka ay soo fariistaan si loo dhameeyo arrimaha taagan waxa sidoo kale Turkiga uu taageero u muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudaxeledku uu ka dhamaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iminka waxa ay tahay mid aad u cakiran iyada oo dadka Soomaaliyeed dhamaantood ay isha ku hayaan wararka ugu dambeeya markaasii ka soo baxay mucaaradkii weli sidoo kale dawladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimaha la isku hayo waxa ay tahay in doorashada aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin isla markaana
dad kala duwan ay markaas isku hayaan arrimaha doorashooyinka marka loo fiiriyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka ah dawladda Soomaaliya mudaxeedkeedu waa u dhamaaday iyada ayaa laga warsugayaa in xaaladda markaas ay dejiso isla marhaantaana sida ugu macquulsan ay u maareeyso hanaanka doorashooyinka dalka si kastaba dadka markaas isticmaala baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhagta ay u taagan tahay iyaga oo ka warsugaya waxyaabaha soo yeeri doona waxa iminka cabsi ay dadka ka qabaan in jimcaha soo socda ay wax kala dhici karaan maadaama jimcihii la soo dhaafay galada Muqdisho jawi kale ay gashay marka loo fiiriyo in ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kale in markaas la weeraray murashaxiin iyagu dibadbax dhigayay waxa soo kordha waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah wadaa uu raali ka noqdo